doorashada madaxtinimada ah ee galmudug oo ahayd in la qabto maalinta khamiista ee fooda inagu soo leh ayaa dib loo dhigay muddo 3 maalmood ah. waxaan u mahadcelinaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maantay hawshii halkan ka dhacday ee ahayd musharixiinta dhegeysigoodii ilaahay noo suurtageliyey, na nabadgeliyey, ma hadda ilaah waa iska leh. intii arrintaas kasoo shaqaysay ee guddiga doorashada ugu horeeyo oo kasoo qayb gashana sidoo kale waa mahadcelinay. shirkan galabta aan qabanna wuxuu yahay maantay waxaan dhegaysanay khudbadii musharixiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka maalin khamiisa ah in doorashadu dhacdo. saasaa ballankayga iyo jadwalkaygu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jiliyay. waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah jimcaha iyo sabtiga. khamiista bay dhici lahayd, khamiista iyo jimcaha iyo sabtiga 3 maalmood dib u dhignay. waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshahaygu yahay maalinta axadda doorashadu inay dhacdo. sababta ugu dhignana waxa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharixiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo 9 xubnood ahayd oo 4 u tartamaysay madaxweynaha, 5 u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. codsigaasoo ah 3 beri inay galaangal siyaasada sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan, qorshahaasi noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbalna. waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanahaya, xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug axadda inay dhacaysa haddii Ilaahay qadaro soo socota, labada oo ku beegan 2 bisha. daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like garee. sidoo kale subscribe garee bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.